calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay socodba xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo dhagta dhiiga u daray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble kuna baaqay in arrinta doorashooyinka uu dhexdhexaadka noqdo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyay jawaabaha aan iswaafaqsanayn ee dowladda federaalka ee ku aadan ismariwaaga hannaanka doorashooyinka waxayna ku eedeeyeen ra'iisul wasaare roble inuu ka leexday dhexdhexaadnimada markii hore dowladda waxay codsatay in midowga afrika uu soo farageliyo qalalaasaha ayada oo ka doonayso in xal afrikaan ahi loo helo dhibaatooyinka afrika ayada oo ujeed ku yahay in laga weecdo shaqada wakiilada beesha caalamka ee xalane ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen golaha kadib magacaabistii wakiilka sare ee midowga afrika si uu mas-uul uga noqdo hannaanka dowladda waxay ka laabatay codsigeedii hore ayada oo sheegaysa in roble bisha may labaatankeeda qabanayo kulan la sheegay in lagu xalinayo arrimaha taagan golaha ayaa sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay in roble ka leexday dhexdhexaadnimada golaha wuxuu aad ugu walaacsan yahay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu u muuqdo in uu u hoggaamsamay cadaadis dibadeed taasi oo ku hoggaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada ayaa lagu yidhi qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka golaha wuxuu ra'iisul wasaare roble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo islamarkaasina joojiyo safarada dibadda ahi ee aan lagama maarmaanka ahayn ahna waqti lumiska deg degna uu bilaabo shaqo ku wajahan hannaan doorasho oo daahfuran ayna isku raaci karaan saamilayda siyaasadda sidoo kalena shacabka soomaaliyeed ay aqbalaan eedaynta golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa imaanaysa xilli bilowgii horeba la rumaysnaa in roble uusan lahayn karti iyo go'aan uu uga madax bannaanaan karo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo waxayna tani abuuri kartaa xiisad cusub haddii aanu ka soo bixin xeendaabka madaxtooyada filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka seefta bannaan ka dhigtay islamarkaasina roble ku daba jiro in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka dalka dhinaca kale isla roble ayaana ku jurnaahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble iyo wafdi oo hoggaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay dalka jabuuti uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle si kastaba ha ahaatee kadib markii uu diiday farmaajo roble ayaa arrintaasi ka kululaaday islamarkaasina aaday in walaalkiisa usoo hambal yeeyo ismaaciil cumar geelle tani ayaa ceeb ku ah madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka degay magaalada kambala ee dalkaasi uganda islamarkaasina ka qayb galay caleemasaarka saaxiibkiis yuweri museveni halka uu diiday walaalkiis ismaaciil cumar geelle roble ayaa ka qayb galay dhinaca kale dowlad goboleedka puntland ayaa xukun aan loo cadaalad falin ku riday dhallinyaro kasoo jeeda koonfurta soomaaliya kuwaasi oo xamaalata ka ahaa islamarkaasina lagu nabay inay la shaqeeyaan ururka al-shabaab sida ay xaqiijiyeen ehelada dhallinyaradaasi wax shaqo ahay maysan ku lahayn fal dembiyeedkii lagu soo eedeeyey islamarkaasina lagu xukumay maamulka puntland ayaa ku eedeeyey dhallinyaradani inay shabaab la shaqeeyaan ama ay ka tirsan yihiin sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dhallinyaradan qaarkood si qasab ahay dembiyo aysan lahayn lagu nabay islamarkaasina qaarkood loo goodiyey loo hanjabay si kastaba ha ahaatee ehelada dhallinyaradani ayaa farin u diray dowladda soomaaliyeed kana codsaday in dhallinyaradaasi xamaalatada ah ee maamulka puntland si sharci darro ay ku xukumay islamarkaasina loo baahan yahay inay cadaalad helaan sidoo kale ehelada dhallinyaradani ayaa ummadda soomaaliyeed waxa ay ka dalbadeen in maamulka puntland ay u cadaalad fasho dhallinyaradaasi si qasabka ahi dembiye aysan lahayn dusha loogu saaray dhallinyaradan ayaa xagga xamaal ahaan u tagay islamarkaasina u shaqaysanayay caruurtooda iyo eholadeeda si kastaba ha ahaatee ehelada iyo ummadda soomaaliyeed waxay ka codsanayaan maamulka puntland in dhallinyaradaasi si shuruud la'aan ah ay ku soo deeyaan islamarkaasina xorriyadooda ay dib ugu soo celiyaan maadaama dembiye aysan galin lagu nabay markii loo hanjabay loo cagujugleeyey islamarkaasina dembigaas weyn dusha laga saaray maamulka puntland ayaa shabaabnimo u xukumay waxaana laga yaabaa in ay xukun dil ahay ku ridaan hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa cabasho waxaa u diray ehelada dhallinyaradaasi ku xiran deegaanada maamulka puntland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday master ciilane ayaa la ogaaday markii xafiiska uu la wareegay gaar ahaan boga rasmiga ah ee filla soomaaliya in uu gebi ahaanba tirtiray sawirada madaxdii asiga ka horreysay ee lagu baahin jiray barta rasmiga ee facebooka ee filla soomaaliya
farmaajo markii uu yimid filla Soomaaliya shaqadii ugu horeysay waxa uu ka bilaabay in la tirtiro muuqaalada iyo sawirrada madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Xasan Sheikh Maxamuud oo filla Soomaaliya biijkeeda laga saaro isla markaasina 4 sano uu talinayay Xasan Sheikh Maxamuud lagu baahin jiray sawirrada muuqaalada dabaaldegyo fara badan markii uu farmaajo yimid gabi ahaanba muuqaaladii ayaa laga tirtiray halkaas ayaan laga ogaaday inuu yahay ciilqabe kursiga mar uu helay Hadda su'aashu waxay tahay farmaajo muuqaaladiisa iyo sawirradiisa ma tirtiri doona madaxweynaha isaga bedelaya ama ka dambeyn doona oo xilka kala wareegi doono oo wixii uu falay ee laga bartay ma lagu sameyn doonaa farmaajo jawaabtu waa iska caddahay maadaama filla Soomaaliya ay ka buuxaan igu sawirta madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo iyo sawirro sharci darro ahi kadib intii uu xilka uu ka dhigay oo halkaasi ku baahiyay waxaana la hubaa madaxweynaha bedeli doono farmaajo in uu gabi ahaanba asigana ka saari doono sawirrada madaxweynaha ina waqtiga sidamaada farmaajo hadii aad xaqiiqsanayso filla Soomaaliya biijkeeda Facebook fiiri laga ma helayo sawirrada iyo muuqaalada madaxweynahii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud waxyaabihii kale iyo waxqabadkii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud gabi ahaanba dhulka ayuu ku daray madaxweynaha waqtiga sidamaada ee ciilan kali taliska ahi Maxamed Cabdullaahi farmaajo dhinaca kale sidee loo shirqoolay yaasa ka dambeeyay dilkii Sheikh Cali Dheere oo xiisadiisa laga dareemayo magaalada Gaalkacyo xiisad ka dhalatay dilkii talaadadii la soo dhaafay ee 11 kii bishan loo geystay Sheikh aan ahaa oo meydkiisa laga helay xero u dhow magaalada Galdogob ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee caasimadda Mudug Sheikh la dilay oo lagu magacaabi jiray Sheikh Cali Axmed oo ku magac dheer Sheikh Cali Dheere ayaa waxa markii hore laga afduubtay gurigiisa oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaana markii dambe meydkiisa oo si xun loo dilay la soo dhigay meel 15 km u jirta halkii markii horeba laga afduubtay Sheikh la dilay oo ahaa qof ka shaqeeya howlaha samafalka gaar ahaan u gargaarida ilmaha agoonta ahi sidoo kalena ahaa madaxii guud ee jaamacadda Imaam Nawawi ee Mudug ayaa waxaa dilkiisa ka dhashay bannaanbaxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dalbanayo in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyay dilkiisa waxaa jira warar kala duwan oo ka soo baxaya ciddii ka dambeysay dilkiisa iyada oo xog hordhac ahi ay si gaar ah u iftiiminaysa sida loo shirqoolay Sheikha waxa in muddo ahi Sheikha la dilay daba joogtay hay'adda CID-da iyo guddiga amniga gobolka Mudug oo Sheikha xiray dhowr jeer oo kala duwan oo markii ugu dambeysay ay ahayd bishii Abriil markaas oo su'aalo lagu weydiiyay xerada ay degan yihiin ciidamada danab waxaana su'aashaasi weydiinaysay hay'adda CID-da ayada oo kiiskiisa ay la wareegtay qayb ka mid ah CID-da oo si gaar ah u baarta dadka loo haysto inay ka tirsan yihiin argagixisada hay'adda CID-da iyo guddiga amniga gobolka Mudug ayaa Sheikha ku eedeeyay inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxaana markii ugu dambeysay laga qaaday telefoon la sheegay inuu Sheikha u isticmaali jiray lacagaha uu siiyo ilmaha agoonta ahi ee uu caawiyo waxaa dhashay tuhun ku aadan in hay'adda amniga ee Gaalkacyo ay ka dambeeyeen dilka Sheikha waxayna taas keentay in magaalada Dhuusamareeb laga soo diro xubno ka tirsan booliiska Galmudug si ay baaritaan ugu sameeyaan saraakiisha hay'adda CID-da ee magaalada Gaalkacyo ee tuhunka soo galay sida ay xogta ku heshay warbaahinta baaritaanka ay sameeyeen saraakiisha ka tirsan ciidamada booliiska Gaalkacyo gaaray ayaa si hordhac ahi loogu ogaaday in dilka Sheikha uu yahay mid la xiriiro aano qabiil isla markaasna loo adeegsaday qaar ka tirsan ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala saldhigga booliiska Gaalkacyo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qoor ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay aaska Allah u naxariistee marxuum Sheikh Cali Axmed Faarax Sheikh Cali Dheere oo hadda aan warbixintiisa sheegnay oo ahaa maamulihii xarunta daryeelka agoonta ee gobolka Mudug madaxweynaha oo aaska ka hadlay ayaa sheegay in cadaaladda la horkeyni doono dambiilayaashii ka dambeeyay dilka isagoona bulshada qaybeeda kala duwan uga tacsiyeeyay geerida ku timid marxuumka waxa uu sidoo kale tilmaamay in gurigiisa ay ka soo saareen shaqsiyaad ka tirsan ciidanka dowladda oo la yaqaano isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo marsiin doono ayuu yiri qorqor oo xiisadaasi u tagay magaalada Gaalkacyo ugu dambeyntiina ku dugtay Sheikhaasi dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid